wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka soo laabtay ee ka socda inta u dhaxaysa gobollada Galgaduud iyo waliba Hiiraan waxana uu sheegay in loo baahan yahay in dadkaasi ay ku deganaadaan wada noolaansho walaaltinimo ay ku qotonto wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa uu baaq nabadeed u jeediyey beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya deegaano hoostaga gobolka Hiiraan iyo Galgaduud waxa uuna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa ugu baaqay beelahaasi in si degdeg ah ku joojiyaan dagaalkaasi waxa uuna sheegay in dagaal uu wiil ku dhalanin balse uu wiil ku dhinto isla markaana looga baahan yahay in dadka walaalaha ay ku dagaalamaya deegaanaastaga gobolka Hiiraan ay colaadda joojiyaan isla markaana nabadda ay ka shaqeeyaan waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaybteeda ka qaadan doonto sidii loo joojin lahaa colaadahaasi mar waliba ku soo laalaabta deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan halkaan rabaa inaan baaq nabadeed uga diro beelaha ku dagaalamaya gobolka Hiiraan iyo shabeelooyinka dagaal baa wuxuu ka socdaa magaalada Mataban iyo Hees inta u dhaxaysa reer Soomaaliyeed ay ku dagaalamayaan dagaalkan wuxuu socdaa hadda ilaa labadii bari u dambeysay waa dagaal aad xun diig badan baa ku daatay marka ugu horreysa waxaan ku baaqaynaa dagaalkaasi degdeg in loo joojiyo aad baan uga xunahayna dadka halkaa wax ku noqday kuwa ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay labadeeba dagaal lagu daalay weeye dagaal la soo noqnoqday weeye dhibta Soomaalida oo aada u dahday weeye waxaan rajaynaynaa si degdeg ah wax looga qabto waxaan ugu baaqaynaa dhaqanka iyo maamulada iyo dadka Soomaaliyeed oo iyo culimaadiinka intaba arrintaa in si degdeg ah looga hawlgalo geed hoostii la isugu yimaado arrimaha laga wada hadlo dhiigga la joojiyo aad iyo aad baan uga xunahay dowladda federaalka haddaan nahana waan ka qaadanaynaa qaybta nagaga aadan Xamdi Awkar Xasan Africa Cable TV Johar